بانك دحي سوماليلان ايا مانت دافري قرشي لعقها شرينك سوماليلان ايرادكا لغا سوصاري سوقيا دا قناعسيقا غارهان سوق اسكو بدلكا لعقها مادامو وكروكا ويني كويمي اسكو بدلكا شرينك سوماليلان يلعقة دولاركا تاسو سوابتاي انقي مدعب لارينو كويما دو لعقة سوماليلان مدحت بانك دحي سوماليلان ايا شاقين سوق اي سوق ديان لعق بدنو دولارا اسلاماركانا اي دبوغا سارين لعق بدن او شرينك سوماليلان هيد gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland engineer Cali Cabdullaahi Daahir ayaana ka hadlay qorshaha imaanta dafreen waxaanu halkan ku joognaa madaxdi banka dhexe waxaanu ooysiinayaa amba u sheegaya bulshada reer Soomaaliland maanta oo bishu tahay 4 bishii 12 November 2023 ka in banka dhexe sameeyay hawlgal aad u ballaaran oo ujeedadiisuna ahayd sidii suuqa looga soo saari lahaa lacagta Soomaaliland shilinka ah ee ku dheeraadka ah si marka loo sugo amba loo dheeli tiro lacagaha shilinka Soomaaliland iyo lacagta qalaad ee dollarka oo xoogaa kala tagu yimid banka dhexe hawlgalka uu saaka bilaabay waxa weeye lacag aad u badan ayuu suuqa ka soo saaray taasoo aanu ka sarifannay dhammaan hay'adaha maaliyadeed ee sarifka laysanka u haysta waa ogeydeenoo waxa weeye open market operation kii uu horreeyay ama ugu ballaarnaa ayuu noqonayay arrinka maanta banka dhexe sameeyay waxaanu rajaynaynaa inay culays badan ka qaadi doonto suuqa shilinka Soomaalilandna qiimihiisii oo halka ku soo celin doonto runtii hanaanka aanu qaadnay wuxuu ahaa mid dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland hay'adaha laysanka u haysta isku sarifka lacagaha ay ka qayb qaateen amba aanu kaga soo qaadanay lacagta shilinka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhanka kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo isku beddelka lacagaha uu jaangooyin doono banka dhexe iyadoo guud ahaanba sarifleyaasha iyo hay'adaha kale ee maaliyadeed ay halkaasi ka tixraaci doonaan waxaana intaas ku daray in talaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo cid kasta oo jaangooynta banka dhinac marta waxa kaloo banka dhexe uu qaaday talaabooyin lagu xakameynayo dadkii sida khaldan runtii lacagaha uga saari jiray sistemyada elektaroonigga ah iyadoo runtii ay si weyn ula shaqeeyeen shirkadaha mobile money ama lacaga elektaroonigga ah ku shaqeeya saadka iyo dahab waxa banka dhexe u jideeyay maanta laga bilaabo rate-ka rasmiga ah ay ku dhaqmi doonaan dhammaan sarifleyaasha ka hawlgala Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ganacsatada iyo bangiyada dhammaantood rate-kaas oo runtii ah amba ku jirayba qodobadii ay gudida heer qaran ee xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicir bararka ay soo saareen oo jideynayay in lagu dhaqmo raidka maalin kasta uu soo saaro banka dhexe maanta laga bilaabo raidka banka dhexe soo saara wuxuu noqonayaa ka sharciga ah ciddii baal martana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan isagoo raidkaasi maalin kasta noqon doona mid ka turjumaya qiimaha marka uu suuqa ka taagan yahay shilinka Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu dambeyn waxaan ugu mahadnaqnaa runtii ganacsatadeena waaweyn sida matalan dahab shiil telesom iyo omar company iyo msg iyo dhammaan bangiyada gaarka loo leeyahay labada shirkadood ee mobile money-ga saad iyo dahab oo runtii door weyn nagala qaatay xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo halkan uga mahadnaqnaa ururka sarifleyaasha wada jir oo isaguna runtii muddaba imika intii gudida heer qaran ay soo waday talabixinta isaguna door muhiim ah ka qaatay markastana nagala shaqeeya xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa bulshada reer Soomaaliland hawlgalka banka dhexe sameeyay ma noqonayo mid maantuna wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo markasta oo aanu aragno suuqu inuu khalkhal ku yimid
إلا وشيلين كجمهورية الصومالي لان هل كيسي كسور نقونا يو وشانت السنو تاقنا كما هارينو هاول سعوتين نقودوتا مرشادنا وحانو كعود سننا إن عرمها نقال الشقيان سوق مدو لو مباهنا عد كستا او إدي اللاتي مادا إنا وحيدو كسرفتو ريد كجدي سر ريد كبانك الحصوص عري أنا لو سوور قليو طلاب شرعي قوافق سنبانو كقادنا هدو سرف لي هاي إيه هدو قنع سدي هاي با iya hadu bangi hayba lama ogola in lagu bedesho lacagaha waxa ka baxsan raidka oo banka dhexe soo saaro talaabadan banka dhexe Soomaaliland oo maanta qaaday ayaa ku soo beegmaysay xilli muddooyinka u dambeeyayba sixirbara laga dareemayay suuqada ganacsiga Soomaaliland taasoo ay qaybna ka tahay isku bedelka lacagaha Soomaaliland iyo dollarka oo yadana khalkhal ku yimi Ismaaciil Cabdi Xasan Saab TV Hargeysa ma sha Allah soo dhawaada لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالهين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حافيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121